السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت أيونا قبضا يكون حرين كنال كينا عافيماتك أيو بيج كينا عافيماتك بعد بانين سلامينا نولل يفرحاد أيو أن نرى تشينا إنا كسو دوادا مقال كان إن شاء الله وحين كسو قادنا إنا شن كسو وبرقا إن دابر كحانونو أما إنتا بضان باك بوم بي وحلا يرهضا يدريمان وحنون لفلوبرتا إنا يدريمان ayaynu ku soo qaadanaynaa muqaalkan su'aashaasi waa su'aal aan ugu soo noqnoqota hadaba shanta sababa ayaynu muqaalka insha Allah ku soo bandhigayna intan sababta ayunba mid kamid ay kugu sababeen oo taxadarkeed ayaad yeelan doonta ama waa ka taxadari doonta qodobka koowaan waa soft mattress-ka waa furaashyada ama jootariyada jilicsan ee lagu seexdaa waxay ka qayb qaataan ama ay ku sababaan ragga in dhabarku uu xanuuno meeshaad seexanaysa haday aad u jilicsantay oo meel paransiya aanay ahayn ama meel isku dhamaystiran aanay ahayn furaashyada ama jootariyada ama qofku waxa uu ku seexanayo haddii aanay shay aad u jilicsan oo kala dheer haday tahay rag iyo haween iyo dumarba way ku sababi kartaa in dhabarku qofka uu xanuuno hadaba arrinta in taxadarkeeda aad u yeelato oo shaygaas ku seexanaysa inuu yahay shay isku siman oo adag yeelo fikirkaas waa inuu maskaxda ku jiraa waxay ka mid tahay shayada ugu baraha badan ee bulshada caalamka oo dhan ku sababa dhabar xanuunka laftii ayaa waxay u seexanaysaa si marka aan dhammaystirnayn ama aan isku dheelitirnayn ayuu qofku u seexanayaa taasi waxay keentaa inuu qofku dhabarku xanuuno laakiin waa xaalad temporary ah oo waa laga baxaa haddii qofku meel adag uu ku seexdo massage-na uu sameeyo dhakhtarna uu la xiriiro oo markaas sariidaha kulkulul ee diirimaad kale uu qaato dawooyinka kaalmaatigana uu qaato waa uu ka bogsadaa arrinta kale waa chronic infection waa caabuq qofka la daba dheeraaday oo dhinaca ragga ku yimaada caabuqyada lagu kala qaado gogosha ama xanuunada ku faafa gogosha iyo iskudaka ragga iyo tumarka xanuunadaas ku faafa haddii aad qayb ka mid a aad qabto ama xanuunka mid ka mid a aad qabto waa isku arkaysaa wax loo yaqaano lower pain pain ayaa isku arkaysaa back ama dhabarkaaga qaybteeda hoose ayaad waxaad ka dareemi doontaa inaad bain iyo xanuun aad ka dareento inta badan waxaa keena caabuqaas ama infectionka leha chronic infectionku waa uu ka qayb qaataa markaa fadlan haddii aad dhabar xanuun dareemayso oo intan macdeenta iyo ku jirta qaybteeda hoose aad xanuun ka dareemayso waxaa wacan inaad iska baadho caabuqyada ku dhaca inta badan marinka kaadi mareenka iyo macdeenta ragga inaad iska baadho ayaa wanaagsan oo wuu ka qayb qaataa in dhabarku uu ku xanuuno arrinta kale waa strain iyo sprain wax la yidhaahdo inay kugu dhaceen inaad adiga oo markaas aad shay aad qaatay kadibna shaygii si unbalansiya aad u qaatay ama si markaas aan isku dheelitirnayn baad u qaatay murqaha ayaa markaana qofka dhaawacma ama wax loo yaqaano cartilage damage baa dhaca carjowda runtii dul marta laf dhabarta iyo murqaha isku haysta ayaa xilliyadan qaar dhaawacmi kara ama sidoo kale connective tissue-ga waa nudayaasha jidhkeenna gaar ahaan lafdhabarta kuwa ku hareereysan ayaa qofka laga yaabaa inay dhaawac soo gaadhaan taana inaad markaa aad ka taxadirta ayaa muhima qodobka waxaa ku dhex jira qofka oo ku diirsada meel aad u qabow iyagana way dhaawacmi karaan carjawyaha iyo nerfiska iyo maskal iskuba dhaawac baa gaadhi karaa haddaad meel qabow aad ku seexato ama aad ku diirsato qodobka dabcan afraad ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa biyaha ninkoo dab ugu laabta arrintaa dabcan mar horena waynu ka hadalnay waa biyaha aad markaa tarankaaga oo dib kuugu laabtaa oo weliba kugu noqnoqdaa oo inta qofku dareen artificial ama dareen aan si dabeeciya u imaan isku intu kiciyo marka dareenkaas uu kaco haddana biyihii dib iskugu celiya way keentaa inuu dhabarka ama intaa suunka lagu xidha ayuu xanuun ka dareemaa taasina iyaduna waa xaalad muddo temporariya oo waxaa lagu xallin karaa qofku inuu biyo badan cabo su-aal layna soo weydiiyey ayaa inta badan dadka qaar waxay ku odhanayaan
markay biyahaas dub nuugu noqdaan dhabar xanuun iyo markaa xiniinya xanuun iyo qaybta awr ku jirta qaybteeda hoose ayaan xanuun naga dareemayaa xal ma u tahay inaynu iska soo dayno biyihii waa maya waxaa xal u ah inaad dareenkii aada yarayso oo cuntadii dareenka kicinaysay aada joojiso haddii adigu dareenka isku kicinaysana aada joojiso taasaa xal u ah waxaa xal u ah inaad biyo badan aad cabto oo markaa biyaha badani jirkaaga ay galaan waxaa xal u ah inaad orod iyo socod fara badanaad samayso kuwaas ayaa xal dabcan u noqonaya markaas waa inaad intaa samaysaa haddii ilaahay ka dhigo dhinaca kale dabcan qodobka kale ee isaguna sababa ee weliba aada uga qayb qaata qofku inuu dhabarku xanuuno gaar ahaan ninka waxaynu ka hadlaynaa iminka waa raggii baynu ka sheekaynaynaa waa aafada foosha xun ee aynu bulshada uga dignaa ayaan qodobka shanaad waxay tahay inay sababto biyuhu meesha ay ka yimaadaan iyo goobta ay ku nastaan iyo halka ay markaa gaboodka u yihiin ay ka soo burqadaan dabcan iyo dhabarku way kala duwan yihiin laakiin xanuun bay ku keentaa oo sababta xanuun ugu keentaana waxa weeyaan biyahan uu qofkan iska soo saaraayo qaabkii saxda ahaa uma soo baxaan waanu ku celcelinayaa iyagoo aan markaa dhammaystirnayna way dhacdaa oo wixii wax inta badan aan saxsanayn weeyaano si qaldan qofkan uu samaynayo taasina waxa ay keentaa qofka in dhabar xanuun lagu arko weliba dadka ay daashaday marka ee ay aafadan runtii muddo badan ku jiray hanful bay ku tahay dhibaato ayay ku keentaa dhabar xanuunkana way ka qayb qaadataa weliba intaa macdanta ninka ee xiniinyaha iyo kaadihaysta dusheeda oo dhan buu xanuun ka dareemayaa taasina waxa weeyaan waa aafadaa foosha xun ayaa ka qayb qaadanaysa shantaas aynu nidhi furaashadaas jilicsan ama qofku meesha uu ku seexanayo oo jilicsan ayaa kow ka ah caabuq jira oo weliba qofka muddo badan jirkiisa ku jiray oo aanu iska daweynina waa qaybta labaad caabuqyadaas in la baaro oo caabuqa rasmiga ah ee sababaya la ogaado oo dawo loo qoro ayaa runtii muhiima weliba dadku inta badan caabuqyada way qarsadaan iyagoo saybtomiski arkaya kaadidii baa gubaysa kaadidaa xanuujinaysa kaadidii buu ka ducanayaa xanuun buu dareemayaa haddana weli wuu iska socdaa haddii aad isku aragto calaamadaha dabcan aynu iminka tilmaamnay sida ugu dhaqsaha badan iska xaadiri goob caafimaad kadibna qaado dawooyinka lagu siinayo mar haddaad saybtomiska aada isku aragto dhinacan kale qofku marka uu shay qabanayo ama uu qaadayo miisaan oo culus dhabarkiisu iyo shayga markuu wada qaadaya waana isku mar toosaan laakiin aanu kala toosin iyagana waxa la yidhaahdo strain iyo sprain baa dhaca oo qofka dhibaato ayay ku noqotaa arrinta kale biyobaxaas aynu tilmaamnay ee iyaguna dub kuugu noqonayaan xalkoodu waana iska ilaalisaa biyo badan aad cabta exercisena aada samaysaa dareenkaagana aanad kicin intaas aafadana in laga fogaado ayaa qurux badan maadaama ay tahay qofka wax xanuunka dhabar xanuunka ku keenaya muqaalkan intaas aynu kusoo ururaynaa la sii wadaaga walaalaha sharafta leh aynu jecelnahay kanaalkeena iyo bejkeenaba inay qayb ka noqdaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.